tiada seharga. Ayamah hasil silat dan ini ada bercure. Kaston sabola hai hadanawan sarika sa'ad mahsul sahib nimana hai agaiga lamasimo somalibana hai. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان داويا شقيمها يقايا على نقد داوانيا تلفزيون كوين كلسن وحن إذن سلامينا نك سلامينا استوديو هيسا كويا لا أقل كران هاوس كويا لا قلبات كمقالة لندن عاوة أو سبتي بشا أبريلنا أي تهاي اللبي اللباتن وحن idin soo tabineyna barnaamij cusub oo xiiso leh. Barnaamijkaasi waxaa la yiraahdaa difaaca qaran ama difaac qaran. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamij ka baxa telefishinka kalsan si toos ah usbuuclana ah ama bixi doona usbuuc kasta maalinta sabtida inta u dhexaysa 7 ilaa iyo 8 fiidnimo waqtiyadan oo kale. waxaa barnaamijka lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha dadka iyo dalka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan. waxaa barnaamijka idin soo qaban qaabinaya oo isku soo dubiridaya halkana ka soo tabinaya walaashan Xamdi Sheekh Cabdallah, Sahal Yuusuf Cali aniga ah, iyo Ducale Yuusuf. barnaamijkani waxa aan jecelnahay inuu noqdo mid wax weyn ka bedela aragtida dadka Soomaalida mideeya kuna dadaala in uu wax ka qabto dhibaatooyinka wajiyadoodu kala duwan yihiin ee ka haysta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada meel kasta ay dunida uga nool yihiin. waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo fuliyo danta oo aanan ujeedo gaarahi aynan ku dahsoonayn. caawada waxaa sharaf inoo noqotay barnaamijkani inuu nagala qayb qaato aqoonyahan Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim waa madaxa ururka weyn ee caanka ah kana howlgala dalkan UK iyo meelo kaleba ee la yiraahdo London Somali Youth Forum. barnaamijka caawada wuxuu ku saabsan yahay gaar ahaan Amazon Human Rights Abuses-ka ama ku takrifalka iyo ama xadgudubyo awoodeed iyo xadgudubyada xuquuqul insaanka ah ee baahsan ee ciidanka la yiraahdo Amison ay ku kula kacayaan dadka Soomaalida. waxaa kale barnaamijku taaban doonaa London Somali Conference oo dhowaan la rajeynayo inay ka bilaabato magaalada London. isaga oo aan ku soo dhaweynayno barnaamijka, waxaan jecelnahay inaan sidoo kale idiin sheegno inaad awood u yeelan doontaan inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka dhanka telefoonka. barnaamijkani waxaa soo qabaqaabiyey dad fara badan oo leh culimaauddiin, ganacsatada, aqoonyahano, xubnaha dadka rayidka ah
ودمانتو الدنيا إن دلكو دوغو وقبتان برامج كاني ما تاغيري دونو قبيل أما كوح قونيا وحنو أذيق الدنيا بلشدا وحن جعلها إنان كسو دوغيو أن مرتدى برنامج كا محمد إبراهيم محمد ولال كسو دوغو وندوي جزاك الله الله يجيك خيرا وما تسنته ولال كيس أن محمد وحن كوي دينينا محي تهي أميسون محيسا أميسون أجوكتا دالكيني صوماليا بسم الله الرحمن الرحيم أميسون وحي دالك أجوكان إني أمان كسو عليان لدريران أما لطيق علمان دادك أما جروب كليرها الشباب أما وحي إرهاب لغوشاكي رنتي 2007 UN توعي حلسارتي إن أي ciidamo afrikaani ay dalka yimaadaan ay amaan ka soo celiyaan dawladdana ay siiyaan gargaar taasi markaa waxay sababtay in imaka sida sheegaya 22 kun oo ciidan oo ka yimi Burundi, Uganda, Djibouti iyo dalalka kaadariska Kenya, Ethiopia inay Amazon hay'adda ka mid yihiin oo dal hay dal hay'ad weyn dawladdu tahay African Union ay hoos yimaadaan marka waxa loo xil saaray in ay amaan ka soo celiyaan stability wax la dhaha dhisan waxaan loo xil saaray inay dalka ku soo celiyaan amaan sida ku cadeysay maqaal si weyn looga akhristay meel kala duwan oo dalkan iyo dibadiisa ahba cinwaankiisuna ahaay Amazon Human Rights Abuses in Somalia, London Somalia Conference 2017. A call for accountability and international oversight. And waxa ku bilaabay in mishinkii dadkan ama ujeedadii loo soo diray ay ahayd saddex shay oo ah inay la diriraan argagixisada, gargaarna siiyaan dadkaas oo macnaha dawladda Soomaalida aynan ku dagaalaan sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa dalkeena. كان قيد قاد الله هايين دحدحادين تا إيا وحن ليرا دو political stability أما دقنان حق السياسة دا محمد مقال كان إيا أنا يا عن فرصد ويا شي مالين تو سوى بحوين آخر استو داد فرب بدن يا أوريا قاي بيكوز وحو تابن يا حقيقة دا نشن كي وحي لوغو تلقل داد كان إيا قبطان ميه كواعدة داد كان وحا dalka loo keenay inay amaanka ku soo celiyaan taasna waxa ku jirtay inay dad la dagaalamaan oo ay shabaab iyo wixii irhaabnimo sheeganaya inay la dagaalamaan dagaalkii muu dhammaan shaqadu way dheeraatay maanta 10 sano la marayo tobankaasna markaa gudahood waxay sameynayeen lama odhan karo waxba may qaban because meelaha jiray ay amaanka ku soo celiyeen dalka oo ay dawladdana taageereen laakiin annagu waxaan articleka aan warqada u qoray aan ka warwarsanaa xuquuqal insaankii ayay ka gaabiyeen kuna tunteen laganama xisaabtana lalama beegsan marka runtii arrintu markaa waxay ka bugtaa sharciga dalka ku joogaan markaas sharci ay dalka ku joogaan wuxuu leeyahay hadday dambi galaan iyagaas xisaabinaya iyagaana go-aanku ka imanaya marka dee markii military dad dilaan militarigu inuu dee uu agajiidi karaa oo lama odhan karo way madax banaanyihin taasi markaa waxay fududeysay inay dembiyo badan galaan aan loola xisaabtamayn dembiyada waxaa ka mid a inay dad gaari jirsiiyaan inay dad guryahoodii ka booban oo maaragtay xerooyin ka dhigtaan aanay karana siin in ay dumarkii kufsadaan si UN Human Rights Watch ku sheegayo Human Rights Watchdog oo madax banaan oo dunida dhan laga yaqaano ayaa arrinta baadhitaan weyn ku sameeyey marka runtii markaa sharcigooda wuxuu siiyey awood ay wax kasta samayn karaan haddii ay 22 kun yihiin qalabkii haystaan marka taasi waxay markaa sababtay in ay su-aalo badan la weydiin
marka waxay ugu kalifay articlekaas shirka ingiriiska ka soo socda 12 May ay Soomaaliya loo sameynayo. Anigu markan waxaas u dhan la socday, markaa fursad baan u arkay shirka magaciisa waxaa loo bixiyey la xisaabtanka qolada xiriida qolada hay-adaha Soomaaliya ku dhex jira ammaankeeda iyo wanaageeda ka shaqeynaya, waa European Union-ka, waa UN-ta, waa African Union. Marka iyagii baa xisaabtamaya. Marka articleka waxaan usoo qoray inaan la yidhaaho xisaabtankii Amazon-na xaggee tagtay. Nimankan ummadda lagu sii daayey dhinaca sharciga, xaggee bay xisaabtankeedii tegeysaa? Marka waxaan codsanaynaa in agendaga conference-ka lagu daro la xisaabtan. Xisaab xaggee loo maray haddii dambi galaan nimankan? Haddii ay kiis xalli waayaan ay cagajiidaan, halkee loo raacaya? Waxaas baan ka leerahay. Marka waxaad taabatay waxyaabaha articlekan runtii uu dadka ugu muuqdo waxay tahay unaccountable nature of Amazon troops in Somalia. Evidence on the ground suggests that there have been widespread rapes of Somali women by Amazon soldiers with no single prosecution. There are young and old people they have run over with heavy military vehicle with deadly consequences. They have confiscated people's lands without owner's agreement or paying rent towards such use of properties. Marka dadkani waxay ahaayeen dad qaanuun celiya, mid international iyo mid localaba jirin, oo takrikufal xun sameeyey oo sidaa ku muuqata human rights reportska macnaha geystay kufsi geystay dad baabuur marsiiyey sidaa sheegayso, guryo islaameed qaatay iyo hanti dad, midda labaad isticmaalay waxyaaba ijaarayna ka dhiibin. Walaasheen Xamdi, sidee u aragtaa ciidankan baaxaddan leh ka socda dalalka markii horena la kugu sheegay in ay waddanka u yimaadeen inay nabad nagu soo dabaaliyaan oo ay dhexdhexaadin iyo wada heshiin maaragtay dhexdeena ka abuuraan, dhinacna ka wada howlaha foosha xun kufsiga iyo baaba'a ah, sidee adiga oo ka mida dadka in badan u soo dagaalamay una halgamay bahweynta Soomaalidu sidee ay madaxeeda kor uga ceshan lahayd carada, maxaad is leedahay, sidee kugu dhadhamaysaa, see u aragtaa falalkan foosha xun ee dadkani ay ku dhaqmayaan, gaar ahaan sida walaalkeen Maxamed uu ku qoray article with no single prosecution, ayadoo hal qof lasoo taagay aynan jirin, oo meelaha qaar ay leeyihiin waa isolated incidents, waa macnaha khaladaad kooban? Horta bismillahi raxmaan raxiim, waa su-aal aad runtii aad u weyn oo macno xambaarsan. Waxa keenaya meeshaanu nimankan wax yimaadeen dalka oo aada u burbursan, wax yimaadeen ummaddii oo kala tagtay, marka waxa sahlaya waxa weeye xaaladda ay Soomaalidu ku sugan tahay, xaaladda ay dowladda Soomaaliyeed ku sugan tahay. Nimankaanu hadday ogaan lahaayeen inuu at least xataa jiro 5,000 oo ciidana oo wadaniya oo ummadda u dhexaysa oo hubaysan oo haysta qalabkoodii, haysta saanadoodii, hadday ku ogaan lahaayeen dalka Soomaaliya, waxay dhihi lahaayeen dadkaas dadkaana gumaadaysiin dadkooda ciidankooda waa dhiibinaya. Laakiin nasiib xumo waxay noqdeen ayagu sida ay carabtu tiraahdo xaamiha xaaraamiha, isagaan ilaalinaya isagaan xadaya. Marka Amazon waxay noqotay dad iyadu laga rabay nabaddii inay keento, the same time-na nabaddii ayagu maxaa jabinaya. Taasna waxaa keentay kala jabka iyo burburka ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaa marka ay sahashay dowladdii oo tabar daran in ay markaa waxay rabaan ay sameeyaan aan jirin dowlad la xisaabtata, sababtoo madaxweynihii dhamaayo dalka hadday ayagu hor muud u yihiin oo wadayaan oo ilboorkaasi ka geynayaan oo kasoo qaadayaan oo meeshuu shir u galay isagoo ayaga ka wadayaan oo uridiisi taagan yihiin, yaa la xisaabtamaya? Madaxweynihii dalka
أنا أقول لك أن أرمجيس هي هي لكن هي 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 أجنبية هي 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 waxaa jiray article lagu qoray Guardian-ka oo kamid ah jaraa'idka wadankan sida weyn looga ixtiraamo aadna looga akhristo oo title-kiisu ahaa African Union Troops in Somalia Accused of Gang Rape macnaha inay kufsi macnaha lagu eedeeyay ciidanka nabad sugida ama nabad ilaalinta African Union-ka waxa article-kan qoray oo widely available yahay meel kasta laga arki kara nin loo David Smith oo ka tirsan African Correspondent-iga qoloyinka wararka uga soo dira Guardian-ka Africa waxana uu leeyahay walaashin wuxuu leeyahay Western backed African Union troops in Somalia gang raped women and girls as young as 12 and traded food aid for sex and Human Rights Watch has said mana dadkani waxa ay kufsadeen oo ay jinsiyan macnaha ay khalad uga galeen aan arur waan arur baan dhihi karnaa 12 jira karaamadeenni mujtama ahaan ummadnimo waxay la tahay inay gaartay maqaamkii ugu hooseeyay marka cunug yar oo 12 jira uu askari ku jooga wadankii hubaysan uu kufsado waxaa jiray investigation is covered evidence of sexual exploitation and baaris ayaa waxay muujisay sidoo kale in maaragtay sexual exploitation la sameeyay oo haweenka ah seeking medicine haween doonaya daawooyin inay ka helaan ciidamadan iyo meelaha ay sameysteen for sick babies arurtooda xanuunsan in markaasi looga dhigay maaragtay aan ku siiyo alaabtan aan ku isticmaalo macnaha what they assumed was the safety of AU military bases waxay macnaha u haysteen saldhigyadaasi ciidankani deganaayeen kuwa markaasi ammaana wadamadani ciidankooda ay nabadda ka qayb qaadanayaan runtii howlay qabteen oo la dagaalanka argagixisada iyo laakiin howshii waxay noqotay mid bacad lagu lisa waayo waxaa dhinaca socda meel ka dhaca xagga xuquuqda marka maxaad isleedahay shicibkii soomaalida oo leh indhergarata leh oo aqoon-yacanle leh oo rumaaddiin leh oo u jeeda in dadkani ay target ka dhiganayaan kuwooda jilaasan siday kula tahay maxay ku dhici kartaa yaa sahlaya horta waxa weeye islaam baa waxa la yidhi lagu cadaabaya magasay waxay tiri cadaababa tir geerida ay kastay soomaali inay dhibtaas marto waxaa noo kaday waa qabyaaladda iyo raaha maamul xumadeena haddii aan ahaan lahayn dad damiirkoodu uu nool yahay sidii hore la oga jiray oo soomaalidu ahayd oo isu dhiibin jirtay oo cirdiga aad loo ilaalin jiray oo qofku uu cirdigiisa ahayd wax aad u weyn waxa weeye tii maantay ma joogto soomaalidu way kala googooday qabiil baa kala googooyay xaafad xaafad baa u baxday maantay dhibta xabar ka dhacda kan puntland waxay kusoo gaarmayso kan jubbaland way kaa fog tahay kan hebeland waxay kaa fog tahay anaki baa kala googo'an inta ay adigu gacantaadu ay kala lugtaadu iyo gacantaadu ay kala xirxiran yihiinna waxa weeye ina lugta kan haddii hadar gacantaanu baahdiina xoqatid ay gacantaanu kaa xirantahay ma xoqan kartid ila waa kala xiran tahay marka dhibtan haysta أنا كأسرة وحو سبب تفرقة ذينا يبقى كلا جيد كينا أوكي ولاشين الحمد وما سنت دعا لأن وحن هاي إن سؤال كويدي وحتى هاي وحتى هاي أن أقول يهن نين صحافة كجرة متدر أنا سؤال جميل دل كيسا سيدي معركة الشرف إكرامة إنتي لكاري كرا لإلالين لها وحد جرى مركة آب أرقته Human Rights Watch ريبورت اي قرتي او كوب اي تدباتن بيجا او كهاد تايتل لوغا ديجي The power these men have over us اوود دات كاني دات كالاتلمان و امسون اي نغو حيستان اما نالا دل جوغان
wax oo sheegaysa in ciidanka Burundi iyo Uganda haw badnaadaan ay yihiin ciidan markaasi ka dhigtay shaqo inay maaragtay gabdhaheeni ay macnaha ay macnaha kufsadaan macnaha maxaa isleeda waxna laga qaban maxaa keenaya in human rightsku ribodyo argagax la qoraan haddana aanan sida walaalkeena uu ku qoray maqaalka quruxda badan aynan dhicin hal qof oo loo ciqaabay horta waxaa isweydiin leh wadamada ay ka yimaadeen African Union saad la socotaan sida maxamed markii hore ka dhawaajiyey African Union waa sida European Union kale waa Afrikada midooday waxay usoo direen ciidan dalka Soomaaliya kadib markii Soomaalidu ay kala joogsan weyday oo magaalada Muqdisho laysku dhaafi waayey ilan capitalka of Soomaaliya realitygan taabanayna nimankaanu shaqo way qabteen laakiin wadamada ay ka yimaan yaase u approve garay waxa uu approve gareey African Union number one ayagaa u ogolaaday inay Soomaaliya yimaadeen markii dowladihii meesha soo maray ay codsadeen inaan magaalada Muqdisho la geli karin sidaa daraaddeed inay jidka u furaan that was number one number two waxaa daba jooga 21st February 2007 ayaa United Nations ku u approve gareeyeen in ciidamadan maadaama ay soo African Union ay soo dalbadeen inay Soomaaliya galaan United Nations kana markaas hadda waxay joogaan 10 sano iyo 2 bilood oo goway joogaan 10 years and 2 months exactly 21 marka waxa meeshan ka maqan walaal waxa weeyaan haddii aynu gadaal u eegno wadamadan ay ka yimaadeen nimankan African Union-ka waxay ka yimaadeen Ethiopia oo aan dowlad laga dooran Kenya kolley way jiraan election ka dhaca Uganda madaxweyne 25 sano ku dhow yahay wadamada wadan kale Rwanda dagaal baa sida Soomaaliya oo kale Rwanda sida wadankeega muddo dagaal ka socday marka ma aha nimanka kale wadamo European oo kale oo rule of law yaqaan oo demokraatiga waa wadamo ay ka taliyaan xukumo oo kaliya taliyaan absolute kulan marka Janus waxay u heleen nimca halkan iska taala oo hab yaraatay nimanka madaxda Soomaalida sheeganaya ana hab yaraatay aynay doonin wax dignity ama sharaf inay shacabkooda u ilaaliyaan aaway culimaaddiinkii aaway indheergaratadii aaway bulshadii rayidka ahayd waxaanay maqlaya ee ku dhex nool malaayiinta iska ganacsanaya ee damiirkii jirin waxaa taa kiis walaal awoodaha waxaad arkaysaa ducale dadkaas uma aha dad qor haysta ma waa dad civiliana oo aan power leh mar haddaad ku jirta awoodda dowladnimo marka ayuu qofku awood leh laakiin qof adigoo kalaano culimaaddiin oo Muqdisho jooga maxaan ka qaban karaa xaalad laygumana guriga laygu dhex dilaa in badan meelta dhacday marka mushaakilka ugu horeeya waa raggii politicianka ee Soomaalida ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa dhibaatadu waa number two wadamadan sida wadamada saf kore Ethiopia Kenya kale inay soo galaan ma ahayn waxaad at least ogaan way naga fogta wadana wax la qabanna weeye after 1974 Soomaali u tartay wadamadan wuxuu tartay in mid ka hor tan ka maqan aaway wadamadii muslimka aaway wadamadii muslimka waxa tala ku soo gabgabeynaya raggan waxa loola xisaabtan waaye nimanka ay u shaqeynayaan already awood baa iyaga laysi waxa leeyahay waxaad rabtaan sameeya nin Soomaali inta soo baxa ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama nin kale oo maanta inuu sida maxamed ma aha nin ra-iisul wasaare ama laakiin xaqiiqo qoray sababtoo ah awood wuxuu leeyahay awood wuxuu leeyahay inuu isagu markaa barfeed arintan hadda shirkan la isugu imaanayo waxaan oran lahaa waa ka hadli doonaa taa waa mahadsan tahay shirka waa u soo laaban doonaa maxamed ibraahim ducaale iyo walaasheen xamdi labadaba way kitaabteen talaabo laga qaaday abuses-ka ama awood ku takray falashada xun ma ay jirto waxaa artikalkaaga ka mid a adigu shaksiyan inaad keeskan u qaaday adii sababa oo ah maqarigii ama saldhigii African Union-ka inaad geysay waxaa kale oo ber shaksiyan aada gacanta ka saartay wixii qoraalo iyo macluumaada aruurisay wasiirkii arrimaha dibadda secretary of state of foreign affairs-kii ingiriiska William Hague ilaa iyo hadda wax la qabtay male maxaa isleedahay akhaldambulin horta arintan waxaad ogaataan UNT baa saxeeday UNT markaa waxay rag doontay lacag nimankan ay shaqada ku qabtaan lacagtaas xubnaha UN-ta iyo European Union-ka dalalka dunida lacagta haysta G7 baa bixiyey runtii marka meeshan
aan kiiska hortaan qaadan hadii sababkeeyba ay aan dhahay furay nimanka sharciyada dalka ku joogan maxay haqii xaq loo teegay hadii dambi ay galaan wuxuu markaa ii sheegay kiiskaasi wuxuu ii expose kariyo in dhahay ugu furay arin ka weyn kiiskaas maxay ahay oo aan nimankani wado loola xisaabtamo oo sharciyana oo ilkale inaanay jirin kiiska gaaray wasaaradda arrimaha dibadda ingiriiska ee wasiirka ingiriiska gaaray ay xallin waayeen waxay ku sheegaysaa fursaday haystaan ee looga aamusan yahay dembiyaday kalaan meeshana dhaqan baa ka samaysmay aan dowladda ingiriiska kala hadalnay oo aan weekend la fadhinay wasiirka africa wax dhaqan baa soo samaysmay oo ah nimankan shaqaan u diranay shaqadii wadaan arrimaha xuquuqda insaanka iyo waxay jeerayaan waa iska arrimo yar oo fudud waan ka indhagaabsanaynaa horta dhaqankaasaa samaysmay annaguna kambeynkan waxaanu ku leenahay taa ma aqbalayno waxaan jecelnahay in walaalkeen maxamed ibraahim waxyaabaha dhacaya ee aadka u foolxun ee kufsigu ka mid yahay ee boobka hantida soomaalidu ka mid tahay oo dilku ka mid yahay oo shaqsigii soomaaliga uu xataa ka hooseeya xayawaanka duurjoogta ah ayaa markii laga dacwooday oo ilaa levelkaa la gaarsiiyey ayna wax jawaaba soo bixin taasi waxaan rabnaa dadweynaha inaan tusno mid ka mid a xanuunka dhibaatooyinka afcaashan xun ay geysanayaan ciidankani mid ka mida dhibaatooyinkaa dhacay bal inaynala eegaan iyo sida ay baaba u leedahay farsamayaqaanka tv ga cawada ee hagay cadaada waxaan ka codsanaynaa bal in uu dalsoor clib ah amba bahweynta dalsoor oo macnaha soo daayo geeri aad u xunuun badan ayay ahayd geeri kutin walaashay caasha ahna cashuur muxuu ahaayey mana aha mid la iloobi karo ilaahay hadda aan anigii ciyaalkeediiba aan iska murugaysanahay geerida waxaad ilowdaa geeridu waa xaq ilaa baa dila walaashay laakiin markii wixii walaasha ay sababsatay lagaala hadlo waxa waaye waa wax meel ku tirsan waxaan aad iyo aad xanuunku ii gubaa oon mar walba aan maxay ahayd aan soo xusuustan caloosheeda ee ka go-ayn boqol talaaba meel gurigaygu jirtaa dhiigga walaashay yaallaa ninkii walaashay dilana isagoo ajaanib ayuu magaalada muqdisho kusoo doona u maraa cid muxuu ahaa ay kala hadashay ama wax ka qabatana ma ay jirto waa arrin aad u xanuun badan kaas ama soma la yiraahdo ayaa sin arxan daraa dhulka ugu masaxay dhiiggeed iyo lafaheed iyo dhuuxeed way isku darsoomeen ilaa ayaa hadda cid wax ka qabatana ma dowladdu hadday wax qabanayso waan u baahan nahay dadkeeda ishala kitaabka u mareenaan nahay haddiiba ay awooddaas leeyihiin anagu ma u malaynayno waxaa hadda nagu rida niyad jabka waa inaan dowladdu awood ayna lahayn oo aanay u xisaabsanayn baciidamada ay leeyihin waa u yeerana aanay u xisaabsanayn marka ummaddaan u yeeranay dowladdu ka mid tahay min madaxweyne min askari hadday wax noo qaban karaan waan u baahanna hadday wax noo qaban kara waa sugaynaa
dhibaatan la kulmay oo waa murugaysan haaniga dhab booliis waa soo arkay oo aabay waa dhinto hooyaday waa dhimato waxaan dhalay waa dhinteeno walaalahay waa dhinteeno midan kadiska laba salaan ay ugu noqon sidii loo dilayaa looga tegay intaasi waxay ahayd clipkii videoga ahaa ee bahda saxaafadda dalsoor oo uga mahadcelinayno clipkaasi oo muujinayay dhacdo naxdin leh oo la soo gudboonaatay qoys soomaaliyeed oo macnaha ka mid ah qoysaska tirada badan ee dhibku ka soo garay ciidankan lagu tilmaamayo nabad ilaaliyaasha laakiin intaanu ognahay dhib weyn iyaguna geystay walaal maxamed ibraahim wax intii karaankaaga waa gadaashay maqaalkii waa qortay foreign secretary-ga waa la kulantay aadii sababa shaksiyana u tagtay oo ah saldhigii ururkan midnimada africa sidaan ognahayna ururkan midnimada africa peace and security council-kiisa ayaa iyagu waxay yihiin waxaa mas-uulka ka ah nabadan weliba gargaar ka helaya qaramada midoobay marka waxani natiijana ma jirto siday shucuurtaadu tahay maxay ku tusaysaa aragtidaadu inta wax ka arkaysaa marka aad aragto in nin uu ashtakooday ninkii dembiga ka galay ama ninkii markaa mas-uulka ka ahaa waxna laga qaban
horta waxa weeye marka hay'aday dambi gasho oo international community ka mid ah dambigaasi wuxuu u baahan yahay loo magdhabo qofkii ama kredisii ama magtii dhaqankeeda ahay magtii dhaqankeena ahayd aynu garanaynay taasi waa in lacag la bixiyo nimankan lacagta siiya taa way ka cagajiidayaan nimankanna laga yaabaa budgetkooda way ku jirtaa ummad in lacag la siiyo laakiin iyagan ku siinayba wax la xisaabtamaya markaa ma jiro marka anugu waxaan runtii aan ka campaign garanaynaa la xisaabtan la-aantaas ayaan hadda sharcigooda waxaa ku qorno iga yaabi iyagoo askarta soomaalida way xiri karaan laakiin askarteennu ma xiri karto maxkamadeennana ma geyn karno taasi marka waxay tusaysaa nimanka madax bannaan sharcigii dalka iyo hay-adihii ammaankii dalka ilaalinayay kana dhex adeegaya taasi markaa fursadaysaa waxay doonaan sameeyaan marka runtii horta dhaqankaas iyo waxa iyo sharcigaas ayaa markaa wuxuu sababay inuu keeno dad waxay doonaan sameeya marka annagu waxaan codsanaynaa in nimankan dowladda soomaaliya la xisaabtanto hay-adaha lacagta siinaya la xisaabtanto European Union-ku laakiin de conference-kan aanay noqon mid iyagu iska sheekaystaan kan inuu ka duwanaado kuwii hore because waxa u muhiima aan dadka u campaign garanayaan aan usoo kicinaya waxa weeye in lacagtan cusubee la siinayo arjeedan lakala seexanayo inay conditionka xisaabta la adkeeyo xaggan u socono waa xaggaas ilaahay u naxariiso dadkii hore dhintay madaxeeda ha iska tagaano diyaaradaha raacaan maayme shaqay wadaan waa loo baahan yahay laakiin waxay la noqonayaan in meel loo maro haddaad maanta xaggaa kaash ka tootay lix bilood beeshka tadaas qaata ama saddex bilood haddii saddex bilood lagu xalin waayo stagekaa kale gaadhi waxaan doonnaa nimanka downeska lacagta siiya in haddii iyagu xalin waayaan iyagu arrintu soo gaadhay halkeena aad iyo aad aa umahadsan tahay xamdi dowlad baa noo dhalatay rajadeena inta badan waa mid positiva rajo fiicanaan leenahay ilaahay waxaan ka baryaya inaad hagaagsanaato maxay taha fariintaa u direyso dowladda hadda jirta mawduucan muhimka ah adigo oo raba inaad kala hadasho maxaad ku oran lahayd dowladda takrikufalkan awoodda iyo kufsigan ilaa xadkee dowladda aad leedahay waa waajib inay wax ka qabato horta mas-uuliyadda oo dhan waxay saaran tahay dowladda sababta ay tahay maantay maxamed cabdulaahi farmaajo iyo prime minister xasan khayre iskadaa gabar la kufsaday hadday wax yar xoolo u dhibgaaro oo nimankaasu dilaan xaqdarro iyo mulqiyaaba ay kaluursanayan sababtay tahay ilaahay nabi cali sl wuxuu yihi kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi qof kasta waxbaa loo dhiibay marka waxaa loo baahan yahay dowladda soomaaliyeed in ay arintaas ay aada uga feejignaato in ay shacabkeeda anagu waxaan nahay shacabkeeda dabadda jooga waxaan nahay aqoonyahankii dalkan waxaan nahay dadkii dhaqaalaha ku bixinayay wadankan tax bayerki baan nahay waxaan nahay dadkii arrimaha soomaaliya albaab kasta u garaacayay waxaan u baahan nahay dowladda soomaaliyeed inay ogaato dadkeeda ku tashato madaxda soomaaliyeedna waxaan leeyahay afkiina dhegtiina ha ismaqasho okay waa mahadsan tahay dadweynaha khadka telefoonku waa u furan yahay waxaana soo dhaweyneynaa qofkii ugu horreeyay soo dhawa walaal hallo ha walaal magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo raaliya waa waxaa la yahaa nuur baa la yahaa wax yar ka dhaqaaq telefishinka hadduu ku dhow yahay maqlsmaqlwalaal haye su-aashaada soo gudbi ama ra'yigaaga waxaa horta aad iyo aad iyo aad baan ugaxumay arrintan waxana wax ma garanaysaa la filaya weeyaan oo anugu aanan garanaynba waxa in maanta kale laisweydiiyaba dadka dalkan iyagaa dadkan waxaan u yeedhay askartan markaad u yeedhatay dadka u yeedhay kamay fiirsan mana horta mabonaanay garanayaanba dadkan laleeyay askarta laleeyahay maxay xuli waayeen maxay heleen iyaga u yimaadeen inay ilaaliyaane oo ay ilaaliyaane xaqba amaba hadday wax xili karayaan dacdo uma timaadeen oo mmadraawalku caawinayna fahm dadkan dowladdan baase magaca leeya dowlad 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 anugu jirta garan maayo waxay u baahan yihin waxaan la furfuro
sida guriga aqa soomaaliga oo saxada laga soo bilaabo oo dadka laisweydiiyeyahaa war maxay inoo dana markaasu baa looda kaa dowlad wax lagu sheega sida dowlad magac magac ku oola in wax laga sugo ama wax maxaa xuquqa lagu dhaleeceeyo aniga meesha ima muuqato maxaa marka maxaa ku talinaysaa maxaa la samayn karaa dowladdii waxaa leedahay yaa wax laga sugin maxaa la samayn karaa salaam alaykum magacay waa axmed aad weyn beelmiga maga soo hadlaya dhamaantii waan idin salaamay runtii ninkaa maxamed ibraahim saaxiibkeen arrinta uu hor dhigay african unionka iyo dowladda ingiriiska baruntii waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa dadka kaliifkeen daawanay dhinteen allah unaxariiso waa adnaad naxdin xanuun badan weeyaan runtii laakiin mushkiladu iyo dhibaatadu waxa weeye xagee ka imanaysaa dowlad la-aan bay ka imanaysaa taas weeye dowlad la-aan ba ka imanaysaa calankaa buluuga xidigtale wuu iska sudhan yahay meesha meesha dowlad lagmaayo waxa weeye nimankana waddanka way iska soo galeen shuruuc kumay soo gelin waxba lama kala qornin aru madaxweyne farmaajo iyo prime minister khayr waxaan odhan lahaa jaabtarkaa dib ha loo eego dadkan agreementi aan lala galo shuruuc in wa dembi hadday galaan magaraasa lagu soo oogi lahaa dib ha loo qortaa aan lahaa afrika iyo aad iyo aada u mahadsan tahay fikirkaaga saliimka aadaan kaaga mahadcelinayna waa xasininaa ruux kale walaal telefoonka ku soo dhawaa khadka mahadsanid sahal magacaygu waa aadan sharmala ka soo hadlaya axmed waa kusoo dhaweynayna axmed dhege waxaa ka mid taha daawadayaasha rasmiga ula socda barnaamijyada kalsan soo dhawaa walaal ha mahadsanid horta ciidamo sidoodaba looma tababaro inay bini aadan xanaaneeyaan ama dad xaq dhowr loo tababaro maaha dagaal baa loo tababaraa sax habase haatee meel daga meesha dagaalku ka socdana inta ugu agressiivsan ugu akhasnaasan baa loo diraa had iyo jeer adduunka o dhan sax kristan iyo muslim soomaali iyo yuhuudi waa isku mid ciidan ciidan waa ciidan meel ay galeen oo wanaagay ka dhaliyay lama arag waddankaa jarmalka oo dhowaan ciidanka maraykanku ka baxay dhibaatada u geystay waxa fiicnaan lahaa dad experience oo dagaalada ciidamada soo yaqaana in la wareysto wanaagayaan laga sugin maxkamadna lama taagi karo waayo ciidankana way gadoodi karaan dhibka weyn bay keeni karaan marka waxa weeyaan maxaa xal ah marka adoo raalliya waqtigaa lagu yar maxaa xal ah xalku waxa weeyaan dee sidii in dowladdaa loo heeliyo laisgarab taago waa mahadsan tahay waxaan jecelnahay fursado kale munaasabada wanaagsan inaa ku siino ruux kale ayaa ku jira barnaamijka weli aan ku jirno qaybtiisii labaad soo dhawaa walaal haa walaal waad maa si fiicanaan waa dhan yahay magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa walaal waa cabdullaahi xuseen xasan norway gobolka oran aad iyo aad cabdullaahi su-aashaada ama fikraddaada nagu biirinaysa barnaamijka difaac qaran oo aad barnaamij cusub marka hore waxa salaamaa tvga kalsan iyo martida iyo adiga wariyaha waa idin salaamaya marka koowaad salaamullahi saan u gudbo barnaamijka arrintan aadaan uga xunnahay qof kastoo damiir loo soomaaliyuna waa ka danqanaya waxaan leeyahay dowladda cusub oo hadda yadleelka waxaan leeyahay laba maado xoogga ha saarto qodobka koowaad hakan bay garayda shuruucdii lagula xisaabtan lahay lagana ansixi lahay cidda xukunta nimankaa waa qodob aye qodobka labaad soomaaliya dad awoodna waxna fahmo waayo ciidamadanadna waa ciidamada adduunka ugu geysatan hadhisaan ciidamada si looga kaaftoomo ciidamadanada xoogga ha la saaro haddaan qurba joogno iyo haddaan dalka joogno waa in xooga la saaraa ciidamadawaa mahadsantaha walaalkiisa labada qodob waa kaa qaadanay waa aad iyo aad waxaan usoo gelinaa gabagabadii barnaamijkaas soo dhow marka waxaan rabnaa inaan ka faa'idaysano waqtigeenna walaalkeen ducale waxaan ku weydiinayaa ducalew
waxa jira reportka hadaa eegto in jirimo qof iska magali kara balad haduu tago ruux baa gacan qabta marka aan fiirinay maqaalka ku qoran guardianka ee uu qoray ninka lida David Smith oo African correspondentiga waxa uu leeyahay ducalow reportigan 21 haween iyo gabdho isugu jira ayaa la wareystay some women were raped the soldiers gave them food or money afterward and afterwards in an attempt to frame the assault as transactional sex macnaha waxay sameeyeen cunay siiyeen lacag siiyeen waxay ka dhigeen qofkani haday bari dacwooto inay yiraahdaan raali bay ahaydo in exchange oo wuxuu ahaa food or money marka waxa reportku leeyahay May 2013kii gabar lagu soo gaabiyay magaceeda Casa D I was introduced to Somali interpreter at Amazon base camp I was worried she said I wanted to run but I knew the same thing that brought me here would get me through this my hunger I had made a choice I couldn't turn back now After she had sex with Ugandan soldier, the interpreter paid her $10, £6. How gabadhani kaasa di lagu soo gaabiyay magaceeda waxa baray ciidanka ninka markaasi ka maasiyeystay waxa baray nin Soomaali oo mutarjana ducalo waxayna tiri meeshan waxay keenay baahi qof markaasi baahanan ahay ma ka laaban karin waxay markaasi la sameysay calaaqo jinsiya dhexmarta ayada iyo nin Ugandeesa interpreterka jeebkiisa ka sameeyay 10 waxaana jira waxay ka heleen sexual transmitted infections waxa ku dhacay jabta baa ku dhacday macnaha waxa lagu leeyahay soldiers refused to wear condoms waa diideen xataa inay xirtaan condoms waa reportki dhahay macnaha several women were slapped and beaten by the soldiers whom they had sex with qarkood waa la dharbaaxay oo la garaacay ummadda 12 milyan ee beledka ku nool nin burundi nin ugandees intuu ugu yimaaday caasimadoodii gabdhahoodii abriyada ahaa masaakiinta ahaa ku dhex dharbaaxay qol dadka u fududeeyay ka warramala horta ninkii hawshaas gabdhaha u fududeeyay runtii waa qaldan yahay laakiin waxaa la yiri dhibaatadoo dhan maxaa keenay gabadhaas sadaa sheegtay yacni inuu qofku cadaag galab waxaa keenay dhimashada soomaa inkastoo ay tahay maamaa qaldan haddana waxaa responsibleka ragga soomaalida ee qabiilka ku diray magaalada muqdisho oo weli ku dagaalama ee qabiilka u taagan ee dadkooda ogolaaday ee aan damiirka lahayd I'm not condemning with the soldiers of Amisom I'm condemning with the Somali politicians and warlords who allowed these men to come to Somalia number one and that is my number two ninka waxaan ka shaqeynaa shariicada islaamku waxa ka qabto in la marsiyo haduu ninku oo pimpo noqdo shariicada islaamku waxa weeye ninka in qoorta laga gooyo number three haddii la doonayo baasha in lasoo afjaro in laga report keliya anaga maanta rabaa haddii la doonayo in lasoo afjaro waa in solution loo ogolaada inay dowladdu ciidan dhisato inay dowladda soomaaliya hadda joogta ciidan dhisato oo aan backup garayn oo dadka soomaaliyeed si telefishineed ka hadlin dowladda soldierska soomaalida halkan ay ka soo leen 400 soldier soomaali haddaan siino we will kick them out these people okay and marka in nimankani hadda ka howlgelaya xarumaha wasiirka amnigoo kale cadaaladoo kale arrimaha diintoo kale dadka mas-uuliyooyinkooda ay tahay inay wax ka qabtaan maxaad u soo jeedinaysaa waxaan soo jeedinaya waa la ogyahay shaqsiyaadka ka shaqeynaya kaabooyin ragga maanta awoodda u leh warwaad dhimanaysaan annaguna waan taageerinaa yurub baanu joognaa meelaan gabar soomaaliyeed aan lagu dulmin karin gabar soomaali waddanka laguma koodo ama yurub oo dhan marka waxaan ka codsan ragga soomaaliyeed jooga haddaad dowlad tihiin haddii aa madax tihiin annaga diyaar idin laha ragga dadkeena halkan fadhiya ama dadka soomaaliya meel kasta waxaan diyaarunaa inaan dowladda taageerno oo iyagu waxaysan oran karin annaga inoo ogolaa af annaga ragga halkaa joogana anaa international inaan international maxaa la yihahdo criminal court inaan keeno laakiin dowladdu waxaan rabnaa cilaaqaad inay samayso inay noo ogolaato inaan interference ku samayno nimankaas soldieriska awood waxaan u leenahay inaanu keeno international maaragtay criminal court waa haddii dowladdu
ino ogolaato de hadii kalena sidii hore aanu u malayn maayo dowladda tan waxaan u malaynaa insha allah inay noqon doonto tii soo afjar lahayd dhibaatooyinka shacabka soomaaliyeed waxaan xaq u leeyihiin inaan madaxda soomaaliyeed u horreeyaa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inaynu taageerno ragga halkan jooga ee shacabka soomaaliyeed maanta diyaar bay u yihiin maxamed ibraahim maxaa noo tala ah dhibkii sheegtay karaankaagii intuu ku gaarsiiyey socotay waxba lagama qaban maxaa anagu dhihi mayno ciidanka hala kala eryo dhihi maynona dadka ha galaan shabaab ha galaan oo dhan jihadii kale ha taageeraan ma lihin maxaa noo xal ahaa waxay noo xala hada dal dimuqraatigan ku noolnahay dalkani haddii mas-uuliyiinta dalkan maamulaya loo sheego welibana baarlamaanka ayaynu tiigsanaynaa baarlamaanka ayaan imika ku dadaalaynaa in loo guro petition oo mataqaanaa ummad boqol kuna oo u k degan hadday saxeexaan arrin ka damqadeen arrin hadday saxeexaanmid baarlamaanka ingiriisku ka fadhiisto su-aalaha markaa imanaya lacagtayadii maxaa lagu sameeyey taxpayerka waxay su-aalaha imanaya nimankan yaa la xisaabtamaa dowlad baan u dirnay oo dal baan u dirnay inay dhisaan marka iyo imisaa la xidhay marka runtii xisaab rasmi ay imanaysa wasiirada marka ingiriiska arrinta way ka gudbaysaa horta taasi horta waa mid waa action inoo yaala ta kale waxa weeyaan conferencekani waa conferencyaasha waxbaa lagu kala qortaa waxbaa lagu kala goostaa arrinta la xisaabtanka inuu conference agendaga ay ku jirto inaan sheeko noqon laakiin dowladda soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay sheeyada la imanaysa ay kamid noqoto iyagana dambay watay halkan lacagaa la bixinaya qaar amazon baa la siinaya qaar dowladda soomaaliya la siinaya marka iyagu waxay ku fursad ba arrintana ka dhigtaano hayda ahaan dee shacabka iyay kama aamusi karno waxay yidhaaheen ciidamadaa hanaloo dhiso marka kuwii inaga soo horjeeda in ciidamada inaloo dhiso waxa yaraanaya codsigoodii waxaan rabaa marka in aan macnaha wax kuu sheeg dadweynahani daawanaya cawaday qaar kale fursad u yeelan doona barnaamijka inay arkaan macnaha goobo kale ka arkaan waxa maxaa usoo jeedinaysaa maxaa leedahay maxaa ku waajib waxaad ka dhawaajisay inaan u baahannahay ugu yaraan boqol kun oo saxiix waa petitionkii waa qoran yahay dowladda ku socday halkee ka heli karaan petitionkaasi dadku waa muwaadiniin dalkooda jecel yihiin waa danqanayaan halkee ayay ka heli karaan petitionkaasi maxaase kula talinaysaa horta waxaan kula talinayaa petitionku wuxuu ku yaalaa websitekayga london somali youth forum www.lsyf.org.uk waxaana laga heli karaa hay-adda warbaahinta dalsoor way ku jirtaa annaguna labada wiiga soo socda waan xayeysiin doonaa ilaa saddexda wiiga soo socda liifladadan ku qoraynaa dadku way arki doonaan tv-dan waan gelin doonaa laakiin xagga waxaan ka dhawaajinayaa maalinta 11-ka shirkuu dhacayo waxaan isla garanay committee-gii arrintan ka shaqaynaysa inaynu banaanbax soomaaliyeed oo laba shay leh mid aynu ku taageerino dowladdeena cusub ee dhalatay ku muujinayno la xisaabtanka amazon iyo african union ku muujinayno oo silmi banaanbax nabadeed oo ka hordhacaya meeshawaxaan codsanaya anoo kaa kala goyn farsamayaqaanka bal inuu dadweynaha tusiyo sidaa ay uga qayb qaadan karaan muujinta shucuurtooda una saxiixi karaan maxay ahayto petitionkaasi ay soo diyaariyaan walaalo waxaan doonayaa inaan kusii daro xagga farsamada dib baan idinka waxaan ku darayaa shirku wuxuu ka dhacayaa meel la yidhaaho Lancaster House Cleveland Road annaga dowladda ingiriiska iyo xubnaha ammaanka dalka waan la xidhiidhnay waan u sheegnay waxaan maalintaas samaynayno meel bay noo diyaariyeen uu mudaaharaadkaasi ka dhaco marka meeshaas waa Lancaster House
meeshaas meeshan een xayeysiin doona labada wiiga soo socda TV-da soo gelin doono dadka waxaan oran doonaa la socda TV-yadiina address-ka iyo ma dhawaan baan loo ogolaaday shalay inaan meesha aan ku sameyn karno marka laakiin waxaan soo diyaarinaa xayeysiintii marka okay een waxaana een habeen dambe haday suurto gashay dadweynaha barnaamijka gurmada habeenka hadda baxa aan ugu dari doonaa sida ay kaga qayb qaadan karaan petitionka waxaan walaalaha dhammaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa ka codsanaynaa in qulubta la isu saafiyeelo la midoobo oo wax la qabto ugu dambeyn maxamed ibraahim waa mahadsan tahay walaashan xamdi maxaad leedahay oo dadka ku gubaabinaysaa su-aal yar oo aada warsatay walaala ducaalaan ku celinaya nimanka la shaqeeya interpreterada la shaqeeya amisom waxaan ka codsanaynaa dowladda wasaaradda arrimaha gudaha khaasatan dhinaca amniga in nin kasta laga qaado fingerprint sawir laga qaado uu ahaado nin detail garaysan haddii ay lacali timaado gabar soomaaliyeed oo sheegata in dhib gaartay sida ay maxaa sawirkiisa loo tuso sawirada ay tiraahdo ninkaa weeye ninka i waday markaasna ciqaab haddii aad adigu amisom ciqaabi karin dadkaaga waad la xisaabtami kartaa in dadkaada la xisaabtanto tan kale waxaan dib ugu noqonayaa arrinta shirka shacabka soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa shir maxaa banaanbaxu inuu ahayn banaanbax looga soo jeedo dowladda soomaaliyeed laakiin uu yahay banaanbax dowladda nafteeda lagu caawinayo oo iyadoo dowladda nafteeda xisaabta ay ku darsato dowladdan la hadlaya ee xisaabta ku darsato ay tiraahdo dadkaygiiba banaanka taagan waxay ileeyihiin la xisaabtan waxa ciidan ha nooloo dhiso lacagtan boqolaalka milyan oo ciidanka la siinayo amisom in qeyb laga siiyo maxaa dowladda soomaaliyeed sida ciidan ugu dhisato arrintaas waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka waxaanan u mahad celinayaa aqoonyahan maxamed ibraahim london somali youth forum madaxeyga iyo walaasheen xamdi sheekh cabdullaahi iyo ducale yuusuf anigoo sahal yuusuf caliya waxaan idin mar labaad idin xasuusinayaa in barnaamijka difaaca qaran uu noqon doono barnaamij joogto ah oo ka baxa TV-ga uuna noqon doono barnaamij aad looga faa'iido kuna dadaalayno inaanan annagoon shaqsi iyo koox u adeegin aan dalkeenii hooyo wixii aan ku dari karno ku darno isna bahaysano sidaa muuqatana waxaa ka muuqda sida warbaahinta soomaalida dalsoor oo kale iyo aqoonyahanadu ay meeshan uga qayb qaadanayaan oo qof alaaliyo qofkii doonaya barnaamijkan wax ku darsadana waa nala soo xiriiri doonaa arrimaha ku saabsan petitionkan boqolka kun la doonayo waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsida badan marka dadweynaha habeen dambe waxaan fursad siin doonaa meesha sida ay u geli doonaan barnaamijka gurmad waqtigiisa intii aan dib iska arkeyno aniga ducale yuusuf maxamed ibraahim iyo walaashan xamdi sheekh cabdullaahi waxaan idin leenahay amaano allah iyo amaano rasuul is aragti dambe oo xiiso leh maca salaama cadaawe farsamayaqaanka weyn ee la-aantii barnaamijku u baxeen waxaan leenahay hadana waan
sarika saabada mahursado saahib nima nahay aagayga lama simo somali baanahay.